muuqaalkan waa muuqaal Safiya Tusma ay soo duubtay dhibaatada Ilaahay baan kugu dhaariyay gabadhaas Soomaaliyeed markii muuqaalkaas ay soo duubtay lagu sameeyay waa wax aanu qofka bani aadamka damiir kale haba yaraatay uusan ugu dul qaadan karin qof Soomaaliyeed in lagu sameeyo subhanallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا سلام يا دمان خيرت قيمها إيجا مضن ملو البادون كعد كجوكتان سكست أو مقل يموقي ودي سو جاريو وحنا دليا هاي اسكسو نقد أركتي وناكسن أو حيسله وحدي جلس سعتان وchannel كنجا نرور channel فضلا هذا نقول عصبتاي هاي لابن إن أد سبسكرايب إنه صارتو حدي أدنى لسي جوكتين وكم حسنتاي إن أتاي سحيب كنجا دو أمر الباب الركنته مقال البوهل كان أنصار دينه ولا ليال ما أنت وحن دنيا إن أن إذن لو ذاقو ولا شيء Safiya Tusma وهذ أكتهين دباتوين كأي صومرتي بليه قدام بيجي دباتوين كأي كصومرتي قار كم الرجل حن الصوماليات والله سعتان دباتوين كجبت الصوماليات براها بلشة اللوجو جستي قف والب الصوماليات وأجيه والله قيلي لو قيل دامي سرباب الله هذلي سكست اللي جسميه قبل الصوماليات ولد باتذي هيستي ويك كبسن الله ده إلا هذا ويدا بتاعك أنت وحنقول الجدا مقال اللي يصدري أو أي صدوبتي بقى يأد لوجو عيني بل مقالكم حويه محل لوجو عاي الرياض الواحد يكسديس محيين جدال بن يسقي شيء دوناي بل وح أي لا ده هي يساد أفهم تيبه قيبتو كومنتي يقولوا ذاك دونتاي بل هرت إلى دعوة مقالك داهر على السوق وحنا قضي قفك كلي هاتي سوهي لكرا ولا الكين ودنتين ونوليها وحنا قضي قفك كليه يا تلفون انتو يدرو الله قفتو ان اسبتالكو كجيرو سو هلا سيرجريغو كلا سو هلا حبي كو دعدي سو شيغدا حالديسو waxay ku sugan tahay meeshii lagu hayay ilaa markii dambe madheero loo gudbiyay ilaa la soo daayay ilaa macnaha maalin qurahaati daahir maxaan ku dhahdaa ma way telefoon waxa jiraan u baahnay in aan markaan wax la qaban waayo isagu intuu wax la qabanay 2016 ilaa hadda waqti dheer baa u dhaxeeya abaalkaasi wuxuu noqday mid aanan gudi karin aanan gudina doonin taasi maxay buuxinaysaa marka abaal la waayay naagaale maradaanad gudi karin in abaalada qaarkood lagu galo waxa weeyaan inaad dilaa mustid bay noqonaysaa gabadha Soomaaliyeed sida muuqaalkeedaba ay ku daawateen waxa ay u mahad celinaysay Daahir Calasow oo dadka Soomaaliyeed ay aad u wada yaqaanaan Daahir Calasow ama ha xumaado ama ha samaade waxa weeyaan wixii isaga ayaa iskale kulli arin badan bay sheegtay walaalkeedu hadda ka hormar la xiray xabsiga madheere la geeyay warbixino fara badan buu uga soo gudbin jiray xitaa mararka qaarkood hadii iyada telefoon laga qaban waayo waxay adeegsan jirtay isaga si uu u waco oo isaga markii telefoon laga qabto wixii akhbaaraad iyo xaaladda wiilka meesha ay marayso isaga ayaa u soo gudbin jiray haddaba marka mahad celintan ay u mahad celisay Daahir Calasow dad waxay leeyihiin waxay ku habooneed in isaga telefoon ka wacdo u mahad celisay baraha bulshada soo geliso maba ahayn markii muuqaalkan baraha bulshada la soo geliyay gabadhii Soomaaliyeed wixii rag ahaa ee wixii dumar ahaa ilaa man raxima rabbu hal iyo qof ma ahane dhammaantood gabadha way wada caynay ay fiidiyo ka haya tani mahad celin ka weyn sidan weeyaan isoo ammaan buu ku yiri ama muuqaalada aan ka hayo baan baraha bulshada soo gelinaya Daahir Calasow adiga waxa idin ka dhaxeeyo wax yar ma aha Daahir Calasow waa ku rikaatay Daahir Calasow dadka aad u xirxirantahay buu ku jiraa dad waxay leeyihiin maxaad walaalka goormad ka warqabaysaa waqtigaagii oo dhan ba caruur iyo dhalinyaro yar yar oo aad waqti la soo qaadataa ka lumiyay gabadha Soomaaliyeed caaydi aflagaadada loo geysanayo wallahi inaan ko iyo laba la dhihi karin waa wax qofka bani aadamka ah ee in yar oo damiir uu ku jiro uu ka yaqiiqsanayo qaabka gabadha loo dhaqmayo waxa caaynayo ragunaha ku jiraanay dumar baa ugu badan warbal su'aalan idin weydiiyay tala dhibaateynaya la kufsanayo waa adiga gabar Soomaaliyeed ta cunuga lagu dayriyo waa adiga gabadha Soomaaliyeed ta sida xun loola dhaqmo waa adiga gabadha Soomaaliyeed ta muuqaalka inta laga duubo baraha bulshada la soo geliyo
ama lagu rikaateeyo waa gabadha Soomaaliyeed ee adiga ah bal maxay gabar kale ku caydaa war halkii gabdhow idinku aad macnaha waxa weeyaan isu hiilin lahaydeen oo qofka aad u aragtaan inuu cadow ku yahay gabadha Soomaaliyeed aad ka midoobi lahaydeen oo hal meel uga soo wada jeedsan lahaydeen maxaa idinku kalifaya in aad iyadii fuushaan oo qofkii iyada weerarka ku ahaa aad soo garab istaagtaan oo aad gabadhii la weerartaan gabadha Soomaaliyeed maxay gabar kale ku caydaa xagee gabar aybta idin kala qarsoon idinka gabdhaha Soomaaliyeed maxay isdheertihiin war gabdhaha Soomaaliyeed gabdhow hadiiba qaar kamid ah ragga Soomaaliyeed ay garan waayeen ixtiraamkiina qadrintiina ay garan waayaan maamuuska idinku aaleedihiin ay garan waayeen idinku garab ha u sii noqonina qofka xumaan kasta oo gabadha kale aad u hayso intaad caloosha ku qarsato ninka gabadha Soomaaliyeed caynaya garab uga noqo oo gabadha u heelay waxaad adigu qabtana calooshaada ku hayso maalin u bay cadaalad imaanaysaa ay gabadha Soomaaliyeed ku naalooto wallahi maalin u bay imaanaysaa dhibaatadan waa laga wada simeeyay waa meel walba laakiin hadii cadaalad baa la isdhaafay oo sharciga ka weyn qofka sharciga ayaa qofka ka weyn ee qofku sharciga kama weyna laakiin dhibaatada waa laga wada simeeyay meel walba gabar waa lagu dhibaateeyaa laakiin tiini waa budo gooni u tuman idinkoo marka tiini la daala dhacaya oo budadiini gooni u tuman tahay oo aabooyin fara badan oo Soomaaliyeed idin damqanayaan hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ilmadu ka dhamaatay oo barihi bulshada sidii uga ooynayeen la wada dhibsaday inaad idinkiina cadow isku noqotaan oo aad qaar manaxayaal ah garab siisaan ku dhiirigelisaan in gabadhii uu sii caayo ceeb calaykum sharaf dhac bay idinku tahay ceeb bayna idinku tahay kamidooba dhibaatooyinka lidinku hayo kamidooba gabadha Soomaaliyeed ayadu qurbaha joogta ama caruur ha haysato oo Allah ku arsaaqo ama yeysan haysano wali yeysan guursanbe fridgekeedu u buuxo oo waxay bari dambe ee maalinta kale ku sii xigtay ay cuni lahayd aan ka fikireen hadii dhibaato aan lagu heen gabaray oo wadan sharci ka jiro oo qofka iyo sharcigu sareeya aad joogto ha ku diganin gabar kale oo walaashaada ha ku diganin gabar meel ay u ciirsata aanan jirin ha ku diganin garab ha ku siinin qof manaxa ah ay aflagaada u geystay gabar Soomaaliyeed adigu garab ha ku siin wax walba oo gabadha aad u qabto calooshaada ku hayso ee ha tufin baraha bulshada ha soo gelin adigoo gabadhii caynaya Safiitusmo waa hooyo Soomaaliyeed wixii ayadu ay sameysay ama xumaan ha noqoto ama wanaag ha noqoto waa wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala iyada ka xisaabinayo waa wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala bari ay la hortagi doonto laakiin intaaba tii la gaarin in aan anaga caayno ayadoo hooyo aflagaadiino oo aan dhahno sidana tahay daar cali soo rakaatu kugu haysta muuqaalo ka haya isaga ku yiri soo amaan hadii kala muuqaaladaada soo dhigaya wax haboon inay tahay aniga ila ma ahan Safiitusmo dhibaatooyin badan bay la daala dhacisay oo ka warqabtaan qaabka ay u soo gaareen hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed baa baraha bulshada uga ooynayay Safiitusmo rag fara badan baa u baroortay war billahi calaykum dhibaatada ayadoo la soo daala dhacday oo soo martay yaanan mid kale ugu sii darin gabadha halkii aan ka dajin lahayn yaanan wax kale u sii saadin qofka bani aadamka amaama al-mala bulsho horteeda in uu qof kale ugu mahad celiyo wax diidan ma jiro way haboon tahay gabadhuna intay wacdo wiilka ay tiraado walaalow wanaagaad ii sameysay waad ku mahadsan tahay ilaahay ajri iyo xasanada ka siiyo abaalkaaga ma gudi karo waayo abaal qof kale waa la helaa laakiin qof gudi ma jiraba abaal ma gudi kartid abaalkaaga ma gudi karo ilaahay subhanahu wa ta'ala ajri xasanada ka siiyo hadii ay ku tiraado waa haboon tahay hadii intii amaam al-mala soo hor fariisato bulsho horteeda hadii ay soo hor fariisato oo ay ugu mahad celiso qofkaas wanaaga uu sameeyna wax diidan ma laha laakiin inagu inaan ceeb oga dhigno ma aha ceeb inaan oga dhigno ma aha waa laga wanaagsan yahay soo marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed dhibaatooyin waa soo gaareen ilaahay subhanahu wa ta'ala qalbiga uu qaboojiyo gabdhow idinkuna tiiniibaba la circiirasaane
qof cadow ku ah gabar Soomaaliyeed garab ha ku siinina inuu caayo ama aflagaadeeyo garab ha ku siinina idinku isgarabsada oo qofka cadowga idinku ah u midooba oo hal dhinac uga soo jeedsada waxaad qabtaana calooshiina ku qarsada aad baa u mahadsantihiin muuqaalka runtii carool xumada igeliyay ayaan doonayay inaan idin soo gudbiyo oo aan idin la wadaago muuqaalka waa idinku dheereeyay intaan kala mid dib isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh